بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا وعنا ونكسن ميل كستوانا غلا صوتان كنا سود ودا ورك التلفزيون قارك ووقت ينو كلا ندي سوق بينو ونبدأ بدأ ورك وقدر كورونا دي كوا ينو حاكم دا وزير كوزارة دارما جودها سومال لان ويوهليا وزير كوزارة مدح توي دا يتريها إذا كبولس كسومال لان أيا كقريب قلي دفعة دي سديدي لو لباتنا دي إذا مدح بولس كسومال لان كقلي كبيه دكسي كتو بركة إذا مدح مدارا wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay tartan dhinaca xifta ee quraanka kariimka kaas oo lagu soo gabagabeeyay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa intaas iyo qodobada warka ugu door koroona xiyaartayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan in kan u diyaar garoobo warkii oo fidsan وزيرك وزارة الرماه جودة الصومال لان ويوهليان وزيرك وزارة مدح تويدا يتليها عيدا مدى بوليس كالصومال لان ايا كقايب قلي دفعة دي سيدي يلا واتناد اي كقلين جبية دوكسيقة توبرك عيدا مدى مديرا مدى الواسير هلقا سلاتا الواحا وديارا شبق واسكري وكمنا عيدا كبوليس كالجمهورية الصومال لان كو سوال دب xiritaanka difaaca STL 20aad ee ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo shirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tayaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiisha iyo hoggaanada iyo hoggaan ku xigeenada iyo madaxda degmada Abdaal ugu horeen halkaas waxa ka hadlay tayaha dugsiga Madheere Gaashaanle Cabdullaahi Budul Umar iyo tayaha ku xigeenada dugsigaasi Cabdullaahi Xasan iyo hoggaanka toobarka ciidanka gaashaanla sida Saciid Maxamed Xasan gudoomiyaha degmada Abdaal Umar Cali Xuseen Buraale waxaan dhamaantood baa tilmaameen ciidankani awooda u leeyihiin ka qayb qaadashada sugidda amniga iyo in dufcadani ay tahay dufcadii 20aad isla markaan lagu magacaabo guul Allah ciidankaasi oo soo galay bishii Maarj koodeedii imkana ay u dhamaayo waqtigii toobarku oo maanta diyaar u ah in la kala xidhaan ciidanka 500 kamida oo maanta ah difaaca 28aad ee bliska oo taliya ciidanka magacan bixiyay ku yaraa naga bixin jirnay oo taliya ciidanka ku bixiyay guul Allah way muuqatay insha Allah waxa kalana markay goobahooda tagaan ayay ka sii muuqan doonaan waxaan ka rajaynayaa in ay wax badan ciidanka bliska ku soo kordhin doonaan aad iyo aad waxa weeye ayaan ugu faraxsanahay waxaan aad u hambalyeynayaa hoggaan ahaan macallimiintii dugsigan ee muddada intaa leeg ay waxbarashadii ku dhameystireen dhammaan ciidanka booliska oo ay qabanayeen oo arkayseen waxyaalihii kala duwanaa ay qaateen maanta tirada intaa leeg dufcadii 28aad ee guul Allah ee gobollada Soomaaliland oo dhan iyo degmooyinkooda ka kooban xafladaan maanta halkan ugu qabanayno marna waa ku faanayaa marna waa idii ducaynayaa maadaama aanu nahay hooyadii toobarka ama degmadii hooyada aasaaska Soomaaliland ee nabadgelyada taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyey guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan oo hadal qiimeynkaas ka jeediyay waxa uu kuwa dardaarmay ciidamadaasi noqdaan kuwo si daacad ah ugu shaqeeya dalkooga isla markaana ku doobaqa wixii ay kasbadeen dugsigaasi shaqada ay bulshada u hayaan waxa markaa la idinka baahan yahay kow halka waxa ka faa'iideen isbarasho kii ka yimid gobolka Haysimo iyo kii ka yimid Saylac kol hadday maanta halkan dugsiga tababarka wada qaateen oo ay wada joogaan marka ugu horreysa isbarasho ayaa laga faa'iiday marka labaad in ciidanku saddex galo oo qaabka shaqada la wada barto oo nin walba uu gaaro faa'iidada qaranku leeyahay loo tababaray ciidanka waxaa la idinka rabaa oon halkan kula dardaarmaya marka tagtaan fadhiyada rag baa wabiga geli doona rag baa baaris noqon doona rag baa dee shaqada kale booliska caadiga qaban doona qofka ninka booliska waxa looga baahan yahay qofka soo muwaadina oo u soo dacwooda marku reboortka u keeno wax kastoo loo sheego marka ugu horreysa inuu u qaato
وحقيقة ودمجرة وزيرة وزارة مدحتوية جمهورية الصومالي لان مدنى محمود حاشي عبدي ايو ارمها قدها جمهورية الصومالي لان علي محمود رعدي ايا سويس كمد ابوغا دي عيدا مدعسي وحانا حسي واجباتك بلالان اي لقرب عيدا كاسي دالك ودال بلالان قرصوك يا عدالة يا امنيك وحلوغا باهي اللوغا اديغو قف كست اميل شوغا الى كبورت يا بناك سارة ستا الله هلو وين كرادة يتحيال عينك بليسك وين الحوتية سياسة داسة ايان وارقنا يعني حقيقة له مربا وين كلينا هدي اي نحوتيني امانك عاصمة يا امانك مقالة مضحيضة وحين ما انت حوتينا امانك دقموينك ميدا بورها يبنانا وحاتيه المضحدي إيه قامي ياشي إيه حاجة ياشي بلشدة غير سومالي لان وحاتين كوة يكو سيحانا ينباتي وحاتين كوة مركة أركان أي ندوه قدوك سنين يكو سودواني ينباتي وحاولنا قونا سان دوكسي ومدى غير سومالي لان وحال الدون إياه إنا مسكح دي إن الجلسان مانتا إنا كدو وانتي نلوشي شلي أصومرته وزيرك وزارة الدين تي أوقاف تجمهورية الصومال لان مدن الشيخ خليل عبد الله أحمد يا وحى وكقيب قلي مناسبة بلارن ولجوس وجب جبيني ترتن كحفت القرآن كريم كاسو لجو قبتي مستجام عويني مجال ذهر جيسا ففاين تور كاسي وحى الله يا وريها يجا خضر محمد محمود خضر قلله مناسبة ترتن كحفت القرآن كريم كومدة صدع شاك السعودي مستجام عويني مجال ذهر جيسا يا وحى سوق بنقابسي جمعية الحباب isla markaasina waxa ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo dadoodu aad u yartahay oo xiftiyay xiftiga quraanka kariimka kuna tartamayay waxaana ka kala socdeen 53 madrasado ku kala yaala caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland waxaana ardaydeen ay ku tartamayeen 30 jis 15 jis 10 jis iyo 15 jis waxaana ka soo qayb galay munaasabadani oo lagu qabtay mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa wasiirka diinta iyo qafta علماء الدين مرت الشرف كل الديوان هي أرضية دادود آت كويرتها هاي حفتيي حفتي كقرآن ككريم كا وعالكاسي كهالله إمام كميس تامع عوين مقالة هرقيسة شيخ عبد الرحمن ياسين تامع أنا وحنا نوي دينا يا إن إلهي إن جي له هو إلهي بش رمضان والصوم كقابله إلى ذات بوقابله إلهي ولكر من اللي هبين كقال يا هذه يا ذكي ما بطن له إلهي وحنا نوي دينا إلهي دولت إن إنه إلى ليه إلهي سبحانه وتعالى سنة كسنة كي سنة اعتراف من وقارسيه بعدما دي إمامك مساجد كاي ما حد مقا يدعى سبحانه وكور رندونا وإن بلان بان دي هالكنس سوتا يعني هو إذن الله اللي وقت قول نقوه رسن أوجد وحان سوتا يكريا إن أم حد نقو دكا كسو قبل حفلة قيمة حبان اللي نسواج وقت قول قيمة حبان اللي نفوسي دينعودة وحالكاسي كهاللي وزير كيوري وسارة الدين تي أوقاف تصومالي لان حكومة دي ريالي شيخ محمود سوفي محمود حلدبان أحمد ياسين شيخ علي أيانلي وكم دا حلدبان ندا قولها وكيلة تصومالي لان علماء الدين كسو قيب غلي مناصبة دانية ترتنك حفجيك قرآن كريم غالقو سوى قبا قبيني أي واحد كود إرادين سيد اللوغو بهاي ين أرديدو كود دالان حفتين تا إيا كود ترتنك حفجيك قرآن كريم غاية فائدة أولي يهي وحان هالكاسي لوغو صوبان ديجي oo si rasmi ah loogu dhawaaqay kaalmaha kala duwan ee galeen ardaydu ku tartamay xifdiga quraanka kariimka iyadoo midkiiba lagu doonsiyay qadar lacag ah kitaabka quraanka kariimka iyo shahaado sharaf bismillaahir rahmaanir rahiim darajada koobaad waxay ku tartamayeen ardaydaasi 30 jis ee quraanka martabada ugu horeysa ardayga ku guuleystay magaciisa waa abdul fataah farhaan ibraahim waxa weeyaan 30 jis ardayda ku tartamaysay ardayga ku guuleystay darajada koobaad Abdul Fattah Farhan Ibrahim darajada ama natiijada uu keenay waxa uu keenay 79% ayuu ardaygaasi ku baasay ardayga labaad ee 30 ku tartamay ee darajada galay Sakariya Abdirahman Abdullahi ardaygaasi waa weeyaan ardayga galay darajada labaad ee 30 quraanka kariimka waa Sakariya Abdirahmaan Abdullah natiijada uu ku baaseeyna waxa weeye 95% waxaan u gudbayaa darajada labaad ee 15 jis ku tartamaysa
أرضي قدر كذا لبعض إيشانية طبعاً كوجا جلي مرتبة كوبات جلي مجلس وحوي عبد الله أحمد عبد القادر عبد الله أحمد عبد القادر isduwa wasaaradda diinta oo qaaftay gobolka maroodi jeex oo halkaasii ka hadlay ayaa u hanbaliyay ardaydan dadoodu aad ku yartahay ee dhameeyay kuna tartamay xiftiga quraanka kariimka ardayda diinta oo qaaftay somaliland sheekh khaliil abdullahi ahmed ayaa halkaasii shahaadooyin ku gudoonsiiyay abaalmarino qadar lacag ah ardaydii ku guuleystay kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad sidoo kale wuxuu wasiirka diinta oo qaaftay hanbaliyo u diray ardaydan ku guuleystay inay maanta ku tartamaan xiftiga quraanka kariimka waxaan isugu nimi shaygii ugu fadliga badnaa ugu qiimaha badnaa dunida oo ah kaamullaahi subxaanahu wa ta'aala ilaaha qawiga hadalkiisii oo runtii da'yarteenna iyo ubadkeenna jiilkeenna soo socda aynu ku tartansiinay sidii xifdigiisa iyo itqaankiisa tilaawo ahaan iyo xifdigiisa daakira ahaan intaba ay u noqon lahaayeen dad maxaan ku lahaayeen aynu ku kalsoonaano inaynu ka tagayno جيل يدأير محام كلها أمانة دي نجاح مباراة وين نجاح غاضب دولة دينا يوم يحيونه الرجال وحنا لنا الله سبحانه وتعالى كابليه سعي جاقي دلال كجود دلال سوء المدى حرمين تود يلا على أنت كتابك على يكون قاديد إس أدب ما خلاص ما هذا غنى إلى هناك وافشين تكو هذي قدوم يكحين كحسب ترضى هي كل مية يا دق أجب يا روح قيبي صدق جرون وكم إذا كو كوي الله عاصمة دهر جيسا فانت وركاسنا وحي نوهايا وريه رضوان اكيد عيديد قدومي كحقينك كوادي حسبقة كلميه واي وهليان مدحت السريح حسبقة مسؤولين دو وسارد دلياراد يعيارها اقاسمها قودي وسارد وفافينتا يحل دبانكو ابترسد حسبقة كلميه ايا بوغضي قروم دا كوبادة عقتا اي حوالي كوبي سد كمي اي درقان توكويا لعاسمة دهرقيسا وحانا حسبقة تلاد سومالي لان هايئة كلميه كوباب اي بلدو قدون سيي لوغو تلقلي كوحاها كو قوليستا ترتمد ربضان تي قرومدا كسعودا قدية دا قرومدا قعانتا كوهايا اقاسمها قودة وسارد دلياراد يعيارها سومالان محمد حسين دبيي اقاسمها قودة وسارد ورفافينتا محمد علمي آدن الكعسي يوحوغيها قودة حسبه كلميه حسن سعيد يوسف يوحوغيها قولها دحي حسبه كلميه مستفى وحدد ايا قرومدا هذا لك لدوان كتشيديي وحدا لودي لوسين ايا هنتي وديثي قلين maaha xawaad loo kaliya waa garoomada ay ka socdaan ciyaaraha Ramadaan tu dalka Soomaaliland inta badan xisbiga kulmiye iyo waxa weeye hoggaankiisa iyo wasaaradda iyo xukuumadda iskaashanaya waxay gaarsiiyeen qalabkan waxa weeye abaalmarinaha waxaanan aad iyo aad ugu guda jirnaa sidaan u dhiri gelin lahayn dhalinyarada ciyaartoyga ee ciyaaraysa yahay ba mahadle waa barnaamij kamid oo barnaamijyada ma taqaana xisbiga kulmiye iyo dawladda ma taqaana ان محوها ان كسب هذا الحزب كلمية أي كل دري قال لي عند اللي يرضى كوسارة هان ورفع فينهان وحنو قيب كنا هاي قيب توعي قال أنت دري قال أنت اللي يرضى إن هرمرين كا إسبورت كا يدقن كا وناكسن أي دري قال أنت إن هو إذا هو ناكسن دري قال ليو هرا وحلوسي كبديه يا دريسي دي إن بكرة وبلاده يا كوابكي أنت أسمع هارين حزب كامل كربو وأرين لغو ديري قل انت عيارها يدن يردن حسبك كل مية وحو قرون والبو تغيا أو كوبابك أو بحينا يا أو بلادها أو بحينا يا أو قرمانتا أو بحينا يا إنا ديري قل يو أو أي داتكو اسكود دايدان أو مستقبالك لن يردن لديسو أو يكوبد عياران قدية دا قرون مدها مدح إيو حبنا كالي أي حسبك كل مية وغا مهنقي تاقير دا هدي قرالي دن يرد أفديان حسبك كل مية كل سعوسيني إنا كوو هايين كوي مركيان لباهيدا دن يرد أو شاقني سيدك دقين تيسكو حلقامين كالمو يو قلب لغو حول قلو سيدك دقين لو قدون سيه ترتن كابشة فبدا حسبك إيو وسارة دن يرد عيارها وسكو حلسامين هرسيان damaan garoomada ku yaala caasimada kana caawiyeen dhalinyarada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa yiri abaalmarintan lagu gudoonsiinayo dhowr garoon oo ka hore aan soo gudoonsiinay maanta horena garoono badan oo dalka ee gobolada kala duwan iyo degmooyinka dalka iyo Hargeysa gudaheedaba ka kooban aanu hawshaas u soo wada qabannay aad baan ugu faraxsanahay hawshaasi gudoomiye ku xigeenka kuwaad ee xisbiga kulmiye mudane maxamed kaahin ahmed ayaa tabaxay siyaasadda xisbiga kulmiye ee ku saleysan sidii dhalinyarada wax loogu qaban lahaa isla markaana mustaqbalkooda loo dhisi lahaa
ونسود ويننا بلوغي مرحلة مركي عن قيبيني نمحان كنا هذا أقف كعيارها أيا نكبر لناي أن سياسة الدولة ده وزارة اللوازة بوحوية إن اللي يرد محان كنا هذا أيا لقود دي رجليو عيارها وأي واحد يلاه فائدة بدل نقول محان كنا هذا أيا هرو مركز دلك يد اللي يرد أيا أنت محان كنا هذا أيا يجا أوله مركز واحد نوبة هالناي لأنه يريد أن نحن الله أنه عيارها آد هالله هروم مريو حق قبيالات هالله هروم مريو وهالله قولتك على ممحانكو ده عيارهن وشهده قولنا أنه هرين تكلا أنه وحاوه يسيده حقيه قدوش هاكي إنه نديري جلينو تابق جلينو لأنه يريد أنه سيده وقو مشغول لها عيارها سيهنو هروم مريو لها عيارها دالك سيهنو اللي يريد أنه وقصار لها قبيالات وأنت قبيلة يغوها لفرية وشاكيل هاين أي غرامة عيارة هاي وفرية ردوان عيديد إسماعيل أكيد تلفزيون كاركة شمورية الصومالي الآن وزير كوزارة الدبدجين تشمورية الصومالي الآن ومالماهم باهولها وشغاو توغي قبل كا صرار يا واحد وكل ما كل دوان ليا شيء حبنا هاي سوكيرا يسدوية شايو مدح دقميت كديجان كاسي فانت وركاسي واحد نهاية وريها يجا شام عبود عدى. وفتجي بلارنا وهرك عايز وسير كديبو دشين تجمهورية الصومال اللي أنا إنشنر علي سعيد رجال. المعلمية لصورة في بكوس قلنا مجال هذا عينا بحرن تقبل كسرار. يا همينك حلاها واحد وتيرك عالمي جايش عينا بكويا لجودها مجال هذا عينا بكلهم بلارنا كل قاتين. سدوياشا وسار ذاك على دوانك حول قل قبل كسرار عقاشة يحل ما نذا قلها ديجان كي قبل كاسي. كل كانوا وشديد يسوا هاي دردر قرين تهولها هتكين تردن كنا بتجلي هذا. يهرو مركها جودها بديجان ماذا قبل كسرار. يا وحى وقهرين بهالكاسي كعادي ما يركدق ماذا عينا بقى أحمد غني عبد يوسف يا برصاب كقبل كسرار علي محمد فرح يا سدوا كلاقار كم ذا عقاش يحكرت كخلدوان قبل كاسي سرار كواس وكل عراضي مهي ماذا كلن كان إليه هاي اللي بيسدوا يا شئني من الجلية حوج نجلا شقية ويا كل سو أركان يا شغالة دولة تدكي من الجلية ويا دين من الجلية اللي وايو ما لوا شقينا يي ما لوا على قبنا يي ما وعكس أصبح ينتون بتشوف واحد بدن بينو تبني نوع خلي أمين بدن كهل نوع كبكة كبكة يا سومالي ديفلون فانك وسير الله وضع كل كوا كقتي ما تقولي ترى بيت بعض وان نبدا وحول بمفتاح وح ملاش هدي لا ينبدا وياه وح الله وح سعر يحر مر يتسامع عدنا شيء إني وحري إذا ما حاسو تالو كير وياه بح عفاد له حبي له وياه مجري سوى واحد نقرته ريسك إيريا ما شاسي منا عرف واحد فري نبدا قليه لو حوي بريسكا يد أمانكا مزوكا تلاقي غيبتو أفريا تلاقي غيبتو وافريا وعلى جرة ما إلى قلت ليش إسكت غيبتو وعلى جرة ما قوم والبؤر ده بتجلي وكجرتو وخل خل كجرتو إلى تجنت وعلى جرة ما إلى يفر ماشي كرادسو وأنا جات قبل كابو حجزو جيه أفريا لو أتنا ساعة إلى كه كورايزو أتجي يكو صوص على إلى نص على جرة الأمن قبل الإيمان هذه أنا بتجلي يشرين أختار شقين مايو ومع اللي شقين مايو ووحكة وشقين يا ماتشو مرت مرت هاي إن بتجليه إنه قوم من السنة وين إنه ميل بسويه كذي سنة اختار كنا معلن كنا هذا إنه هاي قبل كسرارد عن إلى عشانه نبت جليه ده إنه يت إسلام كلية الصباح اللي هوش الله الله يا سيرة يا شامر بحش وافق قبل كم تعالى وحن لا يا هوش أو حلا جاب حكرا وزيره إذا كي قرمت كي هل كان لا بريها اللي جسوا جي إذا كصدونا يوم عدا واحد بدنا بس كايا بدليه حكومة تعرفين تعالى صوت نبت جليه ده أنا ترى عينا بو كمية كم مغنية كم غارة كم مغنية كشجوعة وين اللي كنتنا؟ وقدامين تينا وسيرك دي بدرجين تعالي سعيد ريجل وسير الدولة وسارة ده وحبر الشدة محمد حاج عادن علمي إيه وسير الدولة وسارة ده حنان الله حولها عبد الرشيد ريا راع أيها يقون الدمان تود بق سجدة مريم مهمة ده إن بتقري دولة هاي يقون سدوا كنا شعبك كلا دوانا كل دقان قبل كسرار كبر ريي نه حكومة ده يعي ده مدام أمان كبر كلاش غيان أتكنت إن بتقري ده وقبل وقبل باهن إن أموجسان باهدينا وقبل باهن إن النبضة runtii wax walba ka hormarisan inta waxa u dhe waa xuduntii Soomaaliland gobolkan hadii ay ciidamada amniga tahay iyo hadii isduwayaasha tahay iyo hadii ay golaha hadii cid kastaba ha noqoto waxa weeyaan cida ay xukuumadu runtii eegaysa waxa weeyaan gudoomiyaha gobolka nabadu deemada maystirmeeso haday naar u dhameyn haday ardayada ay ku saysato haday dhamaan ba shacabka sool tahay haday gaar ahaan dadka saraar tahay dhamaan dhamaan tiimba inaynu diyaar u nahay ilaa heer qaran nabadda aynu xidnay sidii ay ku dhameystirmi lahayd inaynu u dhamaano ilaahayna kaashano qabyaalada qabyaalada daaligu ka xidnay caaw
إلهي وكاحي نبي محمد وكاحي تبكي هالكم فدي وحجرت كي ومضاه وحي تهي وجرانية وجعلنا كصعوبة وقبائل اللي تعرف ماها لتقاتلوا ماها لتحاسدوا وحصد الماء لتعرفوا بإلهي إيان مشقدي هالكم كدعدي كدعدي قبل كان سرار يييلي وكمي قبل كان صول دقمدي يوري كنتي وحوي وحنادي يادي ومهد غيرنا وسيرد على قبا سيدا لمن تبدت كيغو سكودوران مجاي دوران بحالا هادي انا هاوشا وقاي قاتين هادي بلغم هادينا وانا واتشي وعن اندين على لغه سودة شيستو ودين على لغه سودة صفتو وعن تغوش كتب وحويان قفك عن كدجلاء مالكس تهتاجي لغا هاري ماي تولدون كهرميس بلما يمدانا لغاتي ها اوضا ولا بابينيا بير لغا مهدو بيرت ومشو حكا صباحيا او اما خطرة نغطان ملكا لكا صباحيا لكن حرمي قبل كاو حبابيي وحرمو حرمو دنبي جامع بوضع دي تيفيق غرانك سومالي لان ururka horumarinta gobolka saaxil oo ay ku midoobeen qurbajooga iyo daljooga gobolka saaxil ayaa deeq waxay soo gaarsiyeen dadka danyarta ku dhaqan magaalada berbera faafaynta warkaasi waxay noo haya wariye muxtar ururka horumarinta gobolka saaxil oo ay ku midoobeen qurbajoogta gobolka saaxil iyo qurqoljoogta ayaa maanta deeq mucaawinaa soo gaarsiyeen gaar ahaan markii ciidda ay kaga qayb qaadan lahaayeen ilaa 14 qoys oo agoomaa oo ku dhaqan magaalada xeebeed ee berbera munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhalinyarada ee Barbara iyo halkaasii waxa hadalka ka soo jeediyay Yasiin Balayax iyo saraakiil ka socotay ururka horumarinta gobolka Saaxil waxaana ay sheegeen in ay ka qayb qaadanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen dadka danyarta ah iyo dadka agoomaha gaar ahaan carruurta agoomaha sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabada ciidda ee nagu soo foole waxaana ay sheegeen in ay deeqbanay ay ku soo tabarruceen qurbajoogta gobolka Saaxil ee ku dhaqan daafaha dunida waxaana hadaladoodii kamid ahaa farxad inay noqoto uun عيد وحيسات ما هو إن عيد وحيساتي عيدا وحيسن باي فرحضه إلى هاي ندي القرآن كيس واحد بلا بكوشة إن ليسون حارستو أقول تلون حارستو تتك وائل كلون حارستو تتك حس ككشرن لون حارستو تتك فقراء لون حارستو تتك باهان لون حارستو إلى هاي بباهي كوي كره بين هذا المكوي بكره مركا هرتا وحنا الكن إلى هاي بمهاد لمركا وجوه الرئاسة وحنا كلو ما هاد علينا يا قليها دبدا إسكسوح القامي urur kan la yiraahdo horumarinta gobolka saaxil oo runtii dad ilaahay khayr siiyay oo dadka in isugu jira rag iyo dumarba oo jecel mar walba inay horumarka gobolkooda ka qayb qaataan hadii aan dadka jilicsan hoos loo eegina wax horumar oo laga qayb qaadanaya ma jirto bismillaahir rahmaanir rahiim aan waxay hayaan dharkani aan deeq ay ugu tala galeen bulsho kamida bulshada reer berbera oo barkoodna ay dalka joogan barkoodna ay dibadda joogan walaalahooda agoonta marka inay ku yidhiyaan oo ay kaga farxiyaan marka een waqtiga ciida waxay ugu tala galeen afartan caruur ah afartanka caruur ah waxay qof kasta ugu tala galeen dharkiisi iyo isku kabihiisi iyo isku joogiisi oo dhameystiran oo inkastoo barco laga soo iibiyo aanan anagu bacad la tagin oo anaga qaybinta uu la noo wakiishay inteeda halkan joogta inkastoo barka ayba contribution ka ay ka qayb qaateen haddana dadkii soo iibiye waxay noo sheegay inay yihiin kuwa ugu tayada fiicna waalidinta dhashay carruurtaasi agoomaha oo deeqdaasi gudoomiyay ayaa iyagu wajigooda farxad ka muuqato si weyn ugu mahadnaqay uguna duceeyay qurbajoogta gobolka Saaxil iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdan la soo gaarsiiyay sidaan u aragno ama ay Ilaahay ba ayadii ku sheegayo marka waxa weeyaan anagu waxaanu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u weydiineynaa dadkaas soo caawiyay agoonta inuu Ilaahay ajar iyo xasanad ka siiyo miisaanka xasanadkan Ilaahay ugu daro caruurta danyarta ee waliba agoomaha agoomuhu islaamaan agoomaha jilicsan agoomo lagan ba jira waxay soo miran yaxniga intii jilicsanayd ee danyarta ay isu raacday agoonimadu waxay ay damiirkooda ka keeneen ama qalbigoodu hayn waayay in iyadoo dadka waxaysta ciidayo caruuraha yaryar ay maxay ahaydeen ciid la'aan joogan oo ah waalidiinta halkan isku timgooyooyinkooda ayooyinkooda ka mid ah waan idin salaamayaa saa u dhintiin dadka soo qaban qaabiyay iyo kuwa keenay iyo kuwa doonay iyo kuwa soo abaabulay intaba ilaahay baa mahadlihii waanu mahad celinaynaa allaha raxmaanka iyagan halkay ka soo saareen xaqiiqo ku bedelo deeqda mucaawinada ah ee lagu doonsiiyey ilaa 14-kaasi qoys ee agoomaha ayaa waxa uu qayb ka yahay olole ballaaran oo wada ururka horumarinta gobolka Saaxil
oo bariyaha ugu dambeeyay oo si weyn uga shaqeynaya magaalada Barbareey guud ahaan gobolka Saaxil waxaana uu ururkaasi uu ka shaqeeyaa sidii uu taageeri lahaa dadka jilicsan ee ay goomuhu ka mid yihiin Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Televisionka Qaranka Soomaaliland Barbara gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeeyay tartanka xifdiga quraanka kariimka oo bariyahanba ka socday gobolka Togdheer faafaynta warkaasna waxa noo soo diray wariye maxamed ibraahim oo noogu soo waramay inta badan gobolka Togdheer gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer maxamed diiri yahayd ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka quraanka kariimka oo lagu soo gabagabeeyay masjidul raxmi magaalada burco tartankan quraanka oo ku tartamayeen ilaa 20 malcaamadood kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumarba ayaa ugu horeenba waxa ka hadlay munaasabadaasi shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay ardayda isku guuleystay tartanka quraanka kariimka gudoomiyaha gudida qabatay tartankan sheekh yuusuf maxamuud diriye wuxuuna faahfaahin ka bixiyay muddada uu tartankan socday iyo waliba muhiimadda uu bulshada gobolka Togdheer u leeyahay qabashada tartanka quraanka kariimka oo mahadmudan runtii iyaguna cid kasta oo ka qayb qaadatay socodsiinta musaabaqadan oo ugu horeeyo ninka muxsinka ah ee sanad walba isagu ku bixiya hantidiisa tartanka quraanka kariimka ee gobolka Togdheer oo runtii muddo fara badan arrintaa dabada hayay oo aan ka caajisin inuu sii kordhiyo mooyaane oo wax ku sii dara mooyaane marnaba aan dib uga caajisin waa ninkaa cabdalla muusa oo runtii ammaan badan isagana aynu siinayno tahay walaalaha kale ilaahay subxaanahu waxtiyey inay siiyeena iyo dadka khayrka jecelna tartanka qur-aanka kariimka ahi qiimo aad iyo aad fara badan buu leeyahay dhiirigelintiisu in laga qayb qaato oo khayrka laga qayb qaato aad iyo aad baan u guurayna iyadana walaalayaal madarisadaha maanta musaabaqadan sidii sheekh xabe sheegay noo soo bilaabatay 18-kii bisha ilaa 25-kii noo soo soconaysay waxay nagala soo qayb galay madaris aad u fara badan runtii ilaa 22 madaris waayo musaabaqadu horumar badan bay u baahan tahay weli waxaad moodaa inay bilow tahay miisaaniyadda ku baxaysa aad bay isaga kooban tahay waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala si ujeeddada laga leeyahay musaabaqada loo gaadho in garbaha la isqabsado oo miisaaniyadeedana la ballaadhiyo oo guda iyo dibadba la isugu tago waxaad leedahay sidaa hore loo sheegay ganacsatada gobolka waa inay ka qayb qaataan nin sacuudi carabiya jooga baa sanad walba maalgelinaya musaabaqada dee kuwa fikadaa masaajka areeraha ka dhiga maxay uga qayb qaadan waayo in musaabaqadeedii sacuudi carabiya laga keeno yani markaa wixii yaraa ku baxayay oo waxa weeyaan maarta taasi waxa weeye waa laga fiicanyahay baarakallah fiikum allah ay barakeeyo shirkadaha sidaa hore loo sheegay waa inay ka qayb qaataan dadweynuhu inay ka qayb qaataan ku gobolku haddee farxad noo ah inaanu idinkala soo qayb galno musaabaqadan qaaliga ah iyo kalaamkii ilaahay lagu tartamayey intii qabatay ninka maalgeliyey najradii hawsha waday iyo macalimiintii iyo waalidiintii ardaydaba aad iyo aad ba waxaan lenay ilaahay aad barakeeyo waxay noo qabateen waxay nuurkii iyo kalaamkii ilaahay oo gobol ahaan qiimo u leh aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay jisaagiisa idka siiyo hawshaa ballaadhan aad qabateen ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiyey ardaydaasi ku guulaysatay amaba kaalmaha hore ka gashay tartankaasi quraamka kariimka abaalmarno kala duwan oo loogu talagalay waa maxamed ibraahim xasan maxamed british tv ga qaranka somaliland bro wararka naga soo gaaraya gobolka xaysima ayaa waxay u dhigan yihiin sidan mas-uuliyiinta xafiiska xisbil xaakimka kulmiye ee gobolka xaysimo ayaa maanta munaasabad ballaaran ay qabteen ku taageeray guddoomiyaha gobolka xaysimo mudane cabdirashiid maxamed axmed waxaa kaloo mahadnaq ballaaran soo jeediyeen oo ay sheegeen wax badan qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa ana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan saylici mas-uuliyiinta xisbiga xaakimka kulmiye ee gobolka xaysimo ayaa dhammaanta si isku mid u soo dhaweeyey waxqabadka muuqday xisbi xaakimka kulmiye iyo weliba xukuumadda jamhuuriyadda somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ay ka qabatay gobollada sool xaysimo iyo weliba buu hoodle bismillaahi raxmaan raxiim halkan waxaanu nahay xafiiska kulmiye
ee gobolka Xaysimo degmada Taleex waxaanu soo dhaweynaynaa ama aanu hambalyeynaynaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda xilka ee talada haya Axmed Maxamed Siinaayo uu ku xigo madaxweyne kufigeenku Cabdiraxmaan Isbaaciil Sayidici uu ku xigo Yuuse Biixi Cabdin baanu salaamaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyeyaasha shirka qabanqaadinaya Soomaaliland ay ku leedahay degmada Awrboogays haddaanu nahay xafiiskii kulmiye ee gobolka Xaysimo waxaanu soo dhaweynaynaa shirka lagu waxaanu taageersanahay oo habeen iyo maalin aanu u taaganahay oo aanu heegan u nahay oo aanu calanka Soomaaliland u sidanaa oo aanu ka kulmiye gacanta ugu sidanaa oo ka jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ugu sidanaa inuu taageersanahay haddaanu nahay gobolka Xaysimo guddoomiyahayaga ama bara saabkayaga Rashiid Maxamed Axmed qoray iyo haddii ay idinka leeyahay shirka lagu hayo Awrboogays ay ku hayaan guurtida deegaanka habdhaqameedka maamulka dowladdu inoo waa xisbiga Taleex oo kulmiye oo ka dhisan gobolka Xaysimo magaalada Taleex si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa uguna qanacsannahay ula shaqaynaynaa weeye xafiiska halka ka furan ee kulmiye waxaan ku soo dhaweynaynaa oo aan u hambalyeynaynaa shirka dadweynaha oo ka socda degmada Awrboogays oo aanu weliba ahmiyad u hayno kana soo qaybgali doono baanu soo dhaweynaynaa waxa kale waanu soo dhaweynaynaa Cabdirashiid Maxamed Axmed oo bara saabka magaalada ah ka lagu qabanayo degmada Awrboogays annagu ah xisbiga kulmiye ee gobolka Xaysimo degmada Taleex waxaan soo dhaweynaynaa shirka lagu qabanayo degmada Awrboogays waana ku taageersanahay waana ka qayb galanaa وبرخد عمر احمد تلفزيون كخير انك سومالي لان لا سعانوت ورالك دلك قديسة نغسو غاريا نذيكوها ينوحا كاميدا habeenada uu dambeeyay waxa lagu arkay bartamaha caasimada Hargeysa suuqyada kala duwan ee ciidanka dabdabiska qaranka oo halkaas si heegan kaga jira iyadoo ujeedadeedu ahayd sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen maadaama suuqyadaasi ay saxmada ka jirto u diyaar garowga ciidda aawadeed in ay wixii dhibaato ah ay ka yimaada ka hawlgalaan halka ay geesta kalena ciidankaasi dabdabisku gacan siinayeen ciidamada amniga ee halkaasi hawlaha amniga wada waxaana arrimahaasi faahfaahin ka bixiyay iyo ujeedooyinka hawlaha ay halkaasi ka qabanayaan saraakiisha ciidanka dabdabiska qaranka oo ka warbixiyay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa horta waxaan u taaganahay hadaanu nahay ciidanka dabdabiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaamiyo gaashaanla sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili waxaan u taaganahay suuqa weyn ee halbowlaha dhaqaalaha ee dalka inaanu ka seefgarayno wixii masiibo qaran oo masiibo ku iman kara dadka iyo maalka dhammaan waxaanu bartan u taaganahay heeganka inaanu suuqa bacadlaha iyo ganacsatada seefgarayno takale hawsha labaad aan qabanaynaa waxa weeye inaanu la shaqeyno ciidamada biliiska iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka taasoona maanta iyo habeenadan ba hawlgal bartan kaga jirnay waxaan ahay hoggaanka caafimaadka ama madaxa caafimaadka ciidanka dabdabiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo dhakhtar ah oo xirfadaydu ay tahay xirfad caafimaad haddana muwaadinimada ay faraysa inaan waddankayga u shaqeeyo oo aan baneeyo laamida arkaysaan isla markaana aan diyaar u ahay inaan badbaadiyo naf iyo maalba wixii markaa aanu awoodi karno Mr. Cabdiqaadir oo isagu ah agaasimaha ciidanka dabdabiska qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u hawlgelayaan iyo aagaga kala duwan ee ay heegan kaga jiraan ciidanka dabdabisku waxa ay ku sugan yihiin 7 goobood ama 7 stage oo ay gaadiidku ku kala wareegi jireen isla markaana culayska bulshadu ay kori jirtay waxa jira sida aan ka warqabno in saldhigga dhexe hortiisu ay mashquul ahaan jirtay wacyigelin ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka dabdabisku waxa suurto gashay in halkaasi dhammaan gaadiidleyda laga dulqaaday sidoo kale goobta khayriyada iyadana ciidanka dabdabisku way soo baneeyeen sidoo kale goobta cadaani ama telesom way soo baneeyeen wacyigelin ballaaran oo ay sameeyeen way ku baneeyeen sidoo kale goobta Daarasalaam ee suuqa bartamihiisa kadimada laga galo suuqa waaheen isagana alxamdulillaah aad bay ugu guulaysteen waxa kale oo raacda goobta Dahabshiil ama City Centerka oo laba goobood oo isa saaran inay halkaan iyadana ka hawlgaleen
waxay ilaahay mahadii dhamaan guud ahaan ciidanka dabdamiska uu hawl gashay uu hirgashay wacyigelintii ay wadeen inay ku guuleystaan banaynta inta xiriirisa saldhiga dhexe ilaa iyo saldhiga New Hargeysa oo sida aad arkaysaan aan lahayn samxad culays buuq iyo wareer waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dhammaan howlwadeennada naftoodurayaasha ciidanka dabdamiska iyo geesiyada kale ee ciidanka nabadgelyada booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen isteed kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Hargeysa ayaa ciyaartii ka madanbaysta ahayd waxa ay isugu soo baxay kuliyadaha economiga iyo waliba agriculture and veterinary ciyaartan ka madanbaysta ayaa daawashadeeda waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Hargeysa macallimiin arday iyo waliba dadweyne kale oo tiro badan akoor intii aysan bilaaban ciyaartu ayaa waxaa halkaasi kelmad dardaaran oo waxaa ka soo jeediyay agaasimaha ardayda ee jaamacadda Hargeysa mudane Ismaaciil Yuusuf Xasan si sharaf laba inoogu bilaabeen ciyaaruhu gacan waxaa gacan uur ku jirtay ahayd oo waxa la lahaa warmalaha jaamacadda ciyaarahaada lama qaban karo oo kulliyadahani ma kulmi karaano warmala tartankan de waxba inagaga imanaya ayuu hadalaxan magaalada yaali ay ahaayeen ilaahay inaguma keenin maantana khatinkii weeyaan soomaalidu waxay tiraahdaa ilaahow khaatumada maxay noogu khatin khayr noogu khatin ilaahow khaatumada khayr noogu khatin baynu leenahay idinka inay idin ku xiran tahay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u soo ciyaarteen ayaanu si ka sii wanaagsan baanu maanta idin ka rabnaa si ka sii wanaagsan ayaanu maanta idin ka rabnaa keligay inagama rabne dalkoo dhan baa inaga raba maalintii hore aynu sheegnay inaynu tusaale dalka iyo kuwa idinka yaryar iyo kuwa idinka waaweynba aynu u noqonayno khayr baan idiin rajaynayaa waqtiga ayna haya wax hadal badan oo kale odhan maayo xafladda koobka waxaynu ka dhiganaynaa bacdal iid baynu ka dhiganaynaa iyo jaamacaddii iyo in hoolkii xaflad laydinku qabto insha allah dhankiisana tababare diri dhaba oo ah qaabilsamaha arrimaha ciyaaraha ee jaamacadda Hargeysa ayaa tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa qabashada tartankani ahayd sidii loo heli lahaa loona soo xuli lahaa koox metesha amase ku ciyaarta guud ahaan magaca jaamacadda Hargeysa tartankaasi waa mid wuxuu ahaa aad iyo aad waxa weeye qiimo badan isla markaana waxa weeye waa mid la doonayo inay waxa weeye ku daydaan bulshada weynta kale ee Soomaaliland haday ku jaamacadaha tahay haday iskuulada tahay haday ardayda kale tahay ba iyo ciyaaraha kalaba in sida anshaxale ee wadamada ay wada ciyaarayaan nadiifsan nadiifta inay kuwa kalena ku daydaan ciyaaruhu jaamacaddu kuma koobnaan kara kubadda cagta ciyaaraha kale qaybaha kale ciyaarahana insha allah waa lagu tali jiraa jaamacadda in laga sameeyo laga hirgeliyo isla markaana jaamacaddu waxay isu diyaarinaysaa in jaamacadaha kale ee dalka waxa weeye wax la qabsato oo ay tartamada loo qaban doono sanadka 2016 wixii ka dambeeyaba inay ku tartami doonto iyadoo hormood inay u noqoto doonaysa dhammaan jaamacadaha dalka waxaasna sidoo kale goobtaasi ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka jaamacadda Hargeysa mudane Cabdirashiid Yuusuf Kaaxnuug runtii koobkan waa koobkii waxa oran karaa ugu horreeyay ama kii labaad ee jaamacaddu ay qabato weeyeen waxaa noo caddaatay in aanu haddaan jaamacadda Hargeysa nahay aanu haysano ciyaarto wanaagsan oo heer gobol iyo heer qaranba ah marka jaamacadda waxaa u guul iyo farxad ah wareega loo qabtay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa inay maanta si guul leh ugu soo gabagabeeyo marka waxaan rajaynaynaa haddii aan la bedelka leeyahay jaacada Hargeysa oo in badan laga yaabo inay ka maqnayd saaxadda maartay sportska ama ciyaaraha in maanta la dareemi karo in kaalin nugle ay maartay ay ka ciyaari doonto ciyaaraha dalka gaar ahaan marka annaga maamulka jaacada waxaan noo farxaa kulankaas oo si maartay guul noogu dhamaaday waxaan rajaynaynaa inuu qaban doono wareegyo dambe haddii aan la bedelka leeyahay kan waa wareeg tijaabana wuu noo ahaa hase ahaatee tijaabadii uu nooga baxay si aanaanu ka filahayn oo rajada si aanaanu ka filahayn buu noogu dhacay intaa kadibna waxaa si toos ah u bilaabantay ciyaartii kama dambeysta ahayd ee ay wada ciyaarayaan kulliyadaha economiga iyo agriculture and veterinary iyadoo labada ciyaartay ee ku kala ciyaaraya labada kulliyadoodna ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo ku dhisan weerar iyo weerceys isla markaana raali gelisay dhammaanba taageerayaashii ka soo qayb galay daawashada ciyaartaasi kama dambeysta ayeeshe gari laba nin kama wada qoslisay ee aakhirkii guushu waxay ku raacday laba gool iyo waxba kooxda ku ciyaarisay magaca kulliyadda agriculture and veterinary sidaasina ugu guuleysatay koobkii loo qabtay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa islamarkaana noqotay horyaalka kulliyadaha jaamacadda Hargeysa ee dhinaca kubadda cagta halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa dhinaca wararka dibadda waad mahadsan tahay daawadayaal haatanna ku soo dhawaada qayb ka mid ah wararkii dibadda
إذا مدى بوليس كوادان كتركيغ أياشا عكا قادة إني أغيران شن إيالاباتن روح أي أحر حيران قرحي دي دوان كدعي إريبوت كويني عالميغي إمغالة إستنبول هل كاسو داد آد إتربادن أكو دنتين إسلامركان أي داد آد إتربادن أوكالان أكو داو عمين إذا مدى بوليس كوادان كتركيغ أياشا يغي إن لبي إيالاباتن كان روح إيه لقبتي أي إنك شن إيطبان كميدي أي هندد أجن نبيا تاس أولو تهن سيني هيمركا إن أي ستوسا أغلوغ لهايان قرحي دي كدعي وادان كتركيغا إذا مدى بوليسكا أيادين عكالانا شاقي إن حيرات فرابدان لغو سورهوغي دقدقا قيدة قبي أهان باوودنكا تركيكا حدودي هيسا يدو لغا عبسي قبو مركا دادكي فلالكن أرقاق حيسا جيستا إن أي دونيان مركا إن دالكا أي كبحان إذا مدى بوليسكا أيادين عكالانا شاقي إن أي صدحدي الروح إي فلالكن أرقاق حيسا إكا دعاي إريبوتك إستنبول أي أقوان سادين إسلامركانا أيهين صدح الروح أو داشي دالالك أسباك سيدوك لغوودنكا كيركيستان weerarada argagixisa ee ka dhacay airport-ka magaalada Istanbul ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu darnaa muddo aad u dheer ee lagu qaado airport-ka weyn ee caalamiga ah ee magaalada Istanbul. Ciidamada Iraaqiinta ayaa mar kale sheegay in ay isu diyaarinayaan weerar aad u xoog badan oo ay ku qaadaan magaalada ugu weyn ee hadda ku hadhay gacanta xoogaga Daacish ee ka dagaalama dalalka Iraaq iyo wadanka Suuriya. Ciidamada Iraaqiinta ayaa sheegay in magaalada Mosul ay noqon doonto magaalo ay haatan isu diyaar garaynayaan in ay dagaal aad u xoog badan ay ka dhacaan iyadoo haatan la sheegay in ka badan 15 kun oo ay hoggaaminayaan xulafada ciidamada Iraaqiyiinta haatan in ay ku sii siqayaan waqooyiga wadanka Iraaq. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Fallujah iyo qaybo kamid ah ayaa waxa la sheegay dad aad u tiro badan oo qaxuntiyeen inay ka qaxeen guryahoodii oo lagu qiyaasay ilaa 250 kun oo ruux iyadoo dagaaladaasi ay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee muddo aad u dheer ka dhacay gabi ahaanba wadanka Iraaq. Saraakiisha xoogaga Daacish ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay uga baxeen magaalada Fallujah xeelad dagaal iyaga oo sheegay in ay weerar rogaal celis ah ay doonayaan in ay markaa ay ku soo qaadaan qaybo kamid magaalada Fallujah iyo bartamaha wadanka Iraaq. Wararka kale caalamkana waxaa kamid ugu yaraan 30 askari oo kamid ciidamada booliska wadanka Afghanistan ayaa lagu dilay weerar aad u xoog badan oo lagu qaaday bas markaa ay saarnaayeen. Ciidamada Taliban ayaa sheegtay weerarka in ay ka dambeeyeen iyaga oo sheegay in ay laban-laabayaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan weerarada ismiidaaminta ah, sidoo kale weerarada ay ku hayaan xoogaga shisheeye sidoo kale ciidamada booliska iyo militariga wadanka Afghanistan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa isaguna waxa uu booqasho ku yimid magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Madaxweynaha wadanka Ruushka ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee muddo 5 sanadood ah tan iyo intii xukunka uu ku soo noqday Putin uu markaa booqasho ku tago wadanka Finland. Dalalka Finland iyo wadanka Ruushka ayaa waxa ay leeyihiin xuduud dhinaca dhulka ah, iyadoo dalalkaas cilaaqoodkooda uu xumaaday tan iyo intii wadanka Ruushka uu ku duulay wadanka Ukraine. akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanaya sida tooska noogala socda telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa warar ruuxii wadanka gudihiisa iyo dibadiisa naga soo gaaray. Tan inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono aniga iyo asxaabta iyo bahda qaaliga iga la qayb qaadatay waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Ramadaan kariim.